ciidamada booliiska ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay qamri ay soo qabteen bilooyin ka hor kaasi oo ay sheegeen inay ku soo qabteen howlgal ciidamada booliiska ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi waxaana ay sheegeen in qamrigan soo gelintiisa gobolkaasi ay qayb ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa gobolka loogana baahan yahay in laga taxadiro in ay saraakiishii loo idmaday ammaanka ay qamri soo geliyaan gudaha gobolkaasi gaashaanle dhexe maxamed xuseen axmed xeeraalyaha ciidanka gobolka ayaa sheegay in tani ay tahay mid ceeb ku ah dhammaan saraakiisha ka shaqaynaysa amniga si looga hortago dhibaatooyinka islamarkaana ay u horseedin wax walba oo dhibaato ku keeni kara bulshada gobolka anigu waxaan rabaa maadaama aan xeeraalyaha ciidamada inaan halkan ka sheego tani qayb tisana isuu sheegay waxaa khamriga lagu qabtay dad saraakiil ah waxaan rabnaa in la horkeeno sharciga waana tagi doonaa sanaaga daaleedno muhiimaddu waxa weeye ama ciidan ahow ama sarkaal ahow ama shacab ahow sharci cidka weyn ma jirto waxaana ceeb ah qof sarkaal oo lagu aaminay waddanka nabaddiisa iyo karaamadiisa inuu waxa ka shaqeeyo waxaan ku rajaweynahay inaysan mardamba dhicin in sarkaal ciidan uu waxaas ka shaqeeyo waxaan u diraynaa tali ururada iyo taliyayaasha milatariga ee jooga goobahaas in la keeno cid walba oo waxaan oo kale lagu tuhmo waan ognahay in hadda dhibaatada ugu badan oo waddanka ka dhacda waxa weeye dad cabsan oo rasaas rida ciidamada waxaan markaa uga digeynaa waxaan uga digeynaa inay waxaasoo kale ku dhaqmaan kusimaha guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa digniin u diray dadka ku howlan ka ganacsiga qamriga sanaag labada xeraaliye waxaa idinku salaamaya salaamka islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu annagu haddaanu maxkamad darajada koowaad nahay cid kasta oo lagu qabto khamri maadaama sharcadeennu ay ku tilmaamayso khamriga inuu yahay umul khabaais hooyada wax xun oo kasta hadday noqoto dil hadday noqoto waxa weeye tuugo wax kasta waxay ka bilaabataa khamradaasay ka bilaabataa cid kasta ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqoto waxaan uga digaynaa in khamro qofka lagu soo qabto haddaanu maxkamadaha nahay inaanu sharciga waxa weeye ay leeyihiin marsiin doono sharciga ay leeyihiin inaan marsiin doono ciidanka booliiska soo qabtay labada gobol aad baan mahadcelineyna haddana maxkamaddu waxay amraysaa booliiska in la fuliyo waxa weeye khamradana la burburiyo xashadana la gubo taliye bashiir cali maxamuud ayaa sheegay in qamrigan ay soo qabteen bilooyin ka hor islamarkaana ilaa iyo hadda ay soo gaarsiiyeen si ay baaritaano ugu sameeyaan waxaana uu sheegay in maxkamadda gobolka ay ku wareejinayaan kiiskan qamriga ah ee lagu soo qabtay dhalooyin qamri ay ku jiraan oo lagu dhexgadayay qaybo ka mid ah gobolkaasi Bari qamriga waxaa gacanta lagu dhigay bishii saddexaad toddobadeedii ee sanadkan ilaa waqtigaas gacanta waan ku haynay waan ilaalinaynay afar iyo afartan nalo oo daray jiima ayuu ka kooban yahay waxaana ku aadeysan sarkaalka mida ciidamada qalabka sida ciidanka daraawiisha ka mida laba xidigle siciid awad siciid baa ku aadeysan kolley gacanta waa lagu soo dhigayaa laakiin kiiskiisa oo dhammaystiran iyo muujintii markhaantii cadowgihii oo dhammaystiran ayaa rabaa inaan xeeraalinta ku wareejiyo iyo maxkamadda awoodow leh dad badan ayaa muddada aan haynay waxay lahaayeen qamrigaas taliyaha qaybta ayaa isticmaalay oo meel marsaday dacaayado badan baa la gudbiyey weliba dad mas-uuliyiina ay ka mid ahaayeen halkaa waxaan ku cadeynaynaa booliisku waxay gacanta ku dhigaan inuu yahay ammaan siday ahayd loogu hadalayaan iyagoo ilaalinaya musharafta iyo karaamada ciidanka booliiska anagoo dhowrayna anagoo dhowrayna mas-uuliyadda naga idmaday intaba iyo tan shacabkaba saan u badbaadino waxa weeyaan waan xafidnay haddeer hortiina waan soo bandhignay halkaas ayaa lagu gubi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh